waxa xadhiga laga jaray jaamacadda Barwaaqo University oo laga furay deegaanka Baliga Cas ee degmada Dar es Salaam. Waxaana munaasabadaasi xadhiga laga jaray jaamacadda Barwaaqo University ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, gudoomiye ku xigeenka gobolka Murudi Jeex, gudoomiyaha degmada Dar es Salaam Axmed Faarax Xadare, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, Salaadiin dhalinyaro aqoonyahan iyo badi ardayda wax ka barata jaamacadda Barwaaqo University ee deegaanka Baliga Cas, iyo maamulaha guud ee jaamacadda Barwaaqo University AFA Prambeck iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale ardaydii jaamacadda wax ka barata ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Intii aan munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo la xidhiidha jaamacadda iyo faa'iidada ay ku soo kordhin doonto shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo sidoo kale maamulka jaamacaddaasi. On this glittering day, Barwaaqo is all set here to celebrate the opening ceremony. A warm welcome is never incomplete without warm words. It's with great pleasure that we welcome you all to this beautiful event. Waxaan ahay ardayda sanadka labaad ku jirta jaamacadda Barwaaqo University. Jaamacadda Barwaaqo University waxay furan tahay 2 sanadood. Waa jaamacad u gaar ah hablaha Soomaaliland. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Jaamacaddani waxaa keliya tahay iminka bixisaa waxa weeye education faculty leh ama macallinimo. Waxa ugu weyn ee loo furay jaamacadda ay u furantay waxa weeye si loo helo gabdho macallimiina oo dalkooda u tayeysan. Micnaha jaamacadda loo furay ma aha in aan wax ku baranayno jaamacadda boarding ku jirno oo aan ka baxayno ama aanu dalalka kale qabanayno, laakiin micnaha halkan ugu jirna waa dalkayaga, dadkayaga, ummadkayaga. To make it here today. It's a pleasure for us to show you our campus and most of all to have you meet our wonderful students. I'm not going to say very much because I think that this morning and through these speeches, the students have told you all you need to hear about what Barwaaqo is and what we're trying to accomplish. I would like to thank a few people because as some of you may know, Barwaaqo was founded in 2016. We launched in 2017 at Abarso, so we are a subsidiary of Abarso School. But in order to make Barwaaqo possible, it took the work of a lot of people in the community. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, ayagoo ku hambalyeeyay maamulka iyo sidoo kale boordka jaamacadda Barwaaqo University ee laga furay deegaanka Baliga Cas ee degmada Dar es Salaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Faa'iidada ay ku soo kordhin doonto shacabka Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa. Inaanu markaas halkan 600 mitir u suurta gashay, waxaa ayana dhacay ceelkii biyaha oo isna qodan oo asagana ay noqotay marka la soo jiido oo ay yacni community-ga ay maadaama ay dibadeedna caawinayso waxa jira iyaguna organization oo wadanka gudihiisa oo iyaguna ina caawinaya. Waxaa ka mid ah some cable oo suuragelisay internetka inay halkan ay soo gaarsiiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah Haas Corporation oo maanta inoo haysa scholarship iyo kala galeen ardaydan dhiganaysa marka run ahaantii waxa farxad ii ah in aynu maanta arkayno ubaxii oo soo baxaya siday inoogu sharxeen maadadaha ay dhigtaan iyo inoogu soo bandhigeen luqadoodii oo kobcday. Si kasta marka waxa aynu maanta rajaynaynaa in ay hore u sii maraan gobol ahaan degmooyinkayga waxyaalo badan bay runtii ay baroor ku yihiin oon ku faanaa. Maantana waxaa noogu soo biiray in aanu soo saarno gobolkii ay soo saarto degmadii Dar es Salaam, gaar ahaan tuulada Baliga Cas ay soo saarto macallimiintii mustaqbalka. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo cid kasta oo gacan ka geysatay waxa weeye inuu barnaamijkan hirgalo. Waxa ugu horeeya waxa weeye sidii ay noo sheegeen Axmed Faarax Xadare, wasiirkeennii hore ee cadaaladda, iyo waxa weeye suldaanka Maxamed Sheekh Faarax iyo Cismaan Badmaax, malaha maqleen halkaasaa cid wax laga siiyey, waana la soo hujuumay, laakiin dee sutigaasa baanu
waxaan ka wadaawn ilaa imika dagaalkaasi ma harin waa la idinkula jiraa reer baliga caso dee sutigaasaad u qaata yaa gaasaanka qaato nagalaba jaamacadda barwaaqo runtii waxaan halkan ku arkay wax aad iyo aad iga farxiyey waxaan si buuxda u go'aansaday inantaydiiyo secondariga ka baxday inaan horta halkan keeno markii u horreysa aad uga helay hablaha yaryar ee runtii kalsoonida ku jirta waxay taasi ku xasuusinaysaa nin la gooyay loon jeelaa un xaristay baa wuxuu yidhi marka qoys hoos laga soo dhisaa qaran hagaaga haddaynu hablaheenna wax barro wax badan baa inoo hagaagaya cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintii jaamacadda barwaaqo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaan waalidkiina waalidkaan ka mid ahay aad baan ugu mahadnaqaynaa intii taalka iyaga ah daanu nahay dadaal shaksiyeed iyo mid dowladeedba jaamacadda waa la garab galaynaa haddii aad la yidhahdo jaamacadaha waxaanu ku wadnaa qiimayn imika sideeddii bilood ugu dambeeyey maanaan bixin ruqsad jaamacadeed barwaaqo sideed bilood ka hor bay ruqsadda heshay sababta aanaan u bixinna waxa weeye intan iminka jirta 20-30 inaanu kala saarno dee kolley rankinka halkay 20-30 rankinka halkay ka gelayso maxay ahayd barwaaqo haddii waa loo wada joogi doonaa waan ku soo koobayaa wax maxamed shawqi lahaa oo macnihiisu ahaa haddaad hooyo wax bartid ummaddoo dhan baad waxbartay markaa tiibay ka turjumaysaa jaamacaddan maanta aynu joognaa inta badan ardayda ka baxda baarso waa kuwa jaamacadaha ugu horeeya adduunka gala sidii la sheegayey harvard iyo yale iyo mitba waa jaamacaddii ugu horreysay ee hablaha ee laga furo guud ahaanba dalka gaar ahaana gobolka murudi jeex jaamacaddaasi barwaaqo university waxaana halkaasi wax ku baranayay badi arday ka kala timid gobollada somalilan xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa